وزير كاريمها دي بدا دلك جابوتي محمود علي يوسف ايا شيقي ان اي ديب او بلابيان هيركي لباد اي وضاها دلادة هرقيس اي مقدش او اها قديو فرصمو وزير محمود او قرال كوان صوغلي برتا او كل ايا تويتركا ايا وحاو لباد دينا عقو باقي ان لا موجي سمر اي طلقات سي وضاها دلادو اي قوليستان وحانو يري دو او بلابستا وضاها دلاد هيركا قديو دا فرصمو اي سوماليان اي سوماليا جابوتي waxa ay diyaarinaysaa saaxada wada hadalo guuleysta ayaa uu yiri wasiir maxamuud waxaana uu intaas u raaciyay waxa muhiim ah in samir la yeesho lana taxadiro oo meesha laga saaro dhammaan caqabadaha dib u dhigi kara geedi socodka wada hadalada wada hadalada labada gudi farsamo ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa dib u dhacay dhowr goor oo kala duwan kadib markii ay dawladda Soomaaliya codsatay in dib loo dhigo